السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل تي وعن مكستوا ديجا داونسان أخيار ت Facebook أم بكون بيج كيجن نقلت وحنا كسو أنا هاي دختر كوينا مقالة ده هرجيسة نجارهانا قايب تا وارك عرورتا هل كان لنا عيق وحاب بديم محمد يارة وأن هرة برامج كوس أبسين دي كسو جبيعي إسلام كاسين أكا داوتين يونيفرسال تي في يولي ببيج كان يملا كلبا محمد يارة قلبت وانسوا بقدو أكتر ما شاء الله قروح لسه محمد قلبه ناسين سمو ونكس الحمد لله على ذلك ورا ما شاء الله هذا يسا ما شاء الله عدت قرب أنت معنتي هي تي قصة دي قطعي خطرة هي هي ولا في عن فرحسن تاعي ما شاء الله محمد سيدي لو سعني تضبط بشي يعني كسوق بدي واني جبرام مش كقاعد دبي مركا ولا لا سوماليات أو رجع دور بيسوق ترى أو فيسبوك يعني قطع وضي يتي في قبل ayaa lacag ugu ka soo wakiil shay lacagta ay soo direen ma doonayaa maanta inaan kugu wareejiyo ilaa ay ka dhigo lacagtaasi wax weeyaan $900 kasta sidii islaamaha u soo baxayay ana lacagta isku soo habaynin bal $900 ay soo dhiibeen walaalaha Soomaaliyeed ayaan doonayaa maxamed inaan kugu wareejiyo dabcan daawadayaal maxamed waa wiilka yar qaangaar ma ahan akoona looma sameyn karo marka hibo halkan ila joogta ayaa iyadana lacag u haysa hibo iskii bari doona hadii ilaahay ka dhigo marka hore baan aan maxamed yare lacagta ku raatirso maxamed oo lacagta tirso tirada ma taqaan arta sidaas ku tiin isaga dadara sa kor qad waye tirso ku la sad afshan lu dadar sagal halkaas waa sagal kibo halkaasna waa labaatan halkaasna waa toban sagal ka boqol iyo soddon ka dollar baan aniga xamdi ahaan layu ka soo dhiibay waxaan adii soo dhiibay walaal Soomaaliyeed oo dacalada dunida jooga inkastoo aan magacyadoodii jeclayn halka ka xuso halka ma inaga daawan doonaan qof kasta oo lacagta ay soo wakiishay oo ay soo diray aad baad mahadsantihiin tisaa kala khayr waxaan kaloo idin la socodsiinayaa in maxamed axad la qali doono hadii ilaahay ka dhigo oo qalinkii loo sameyn doono ducada wax walba ka muhiimsan waxaan doonayaa inaad soo ducaysaan meel kasta oo aad naga daawanaysaan aad share garaysaan barnaamijkan si aad maxaa la dhahay ay u gaaraan walaalihii lacagta soo diray iyo kuwii kale doonayba inay caawiyaan muhiimadu ma aha in laga caawiyo kaliya dhakhtarkan maanta ku jiro waxa weeyaan inaan wiilka yar inagu aan waalidka ugu wada nahay hooyo aababa inaga oo ah dabcan hooyadii waa tii inoo sheegay way ka maqan tahay aabina waxaan u sanyahay hooskii hooyadii iyo aabihii bay inaga maanta ugu jirna oo mas-uuliyad gaar ah inaga saaran tahay waxaan doonayaa in aynu caawino waxaan ku kaalmayn karayno hadda iyo hadhow toolada oo mustaqbalkiisa macnaha haddii ilaahay ba caafiyo oo uu ku ladnaado dhakhtarkan qalinka xadda loo sameynayo in waxbarashadiisa iyo hooyigii uu degi lahaa iyo waxyaabaha aynu ka kaalmayno haddii aan laydmo hadalkii baan ku dheeraaday maxamedow lacagtii waa diga haysaa maan filayaa walaalihii soo diray maxaad leedaa ilaahay meeshaad ka soo saartay meel qaar qabtaa iniga dhigo waa gartay tv-ga universal oo baahiyey barnaamijkani na maxaad leedaa waa mahadsantiin haye waa gartay xaaladaada ka warran imiko nabaki sidoo ku yahay ma sha Allah walaa fiican dhakhaatiirta si kugu hawl galaa alxamdulillah walaa fiican haye waa gartay maxamed yar waxaan soo noqon doonaa bal hibaa dhinacayga joogtaa hibo aad baan ku salaamayaa saaxiib ka qaado walaalaha xaaladaada ka warran ma sha Allah hibo waa inantii ugu horeysay ee maxamed yar soo bandhigtay Facebook-geeda soo galisay kadib baan ayaan barkii telefoon u diraan ku wadi walaalay weyn Britain u tagnaa hadii ilaahay ka dhigo ilaahay wuxuu kulmiyay inaan iyadana halkaas isku barano maxamed yarana halkaas ku barano isku kaay soo xidho runtu waan uga mahadcelinayaa iyadana dad badan baa ku xiran iyada iyo gruubkeeda hooda iyadana dhacan joogta oo iyaduna lacag badan bay u hayaan dabcan maxamed yare waa wiilka yar lacagtan isagu gacanta kuma haysan karayo waxa mas-uul u ah oo akoon u haysa lacag ugu jiraan hiba u haysa akoonkaas oo loogu macnaha uu ku shuban doona hadii ilaahay ka dhigo hiba soo dhawow wanda waxay walaalo waxaan maxamed yar xaaladiisa walaahi aad buu fiicantay in sidii hore de wad arkaysaan bay sidoo yahay ma sha Allah wixii noo lagu soo dhiibay dadka kale wixii isaga kafaala qayn qaadidiisa ma yanta kala wanu hayna insha Allah dadka kale imika qalinkiisa ma ahe waxa noloshiisa dambe aad fiican dib loo eego ka taana ku gudu jirna insha Allah waxa qaban doona waa gartay lacag aad ilaahay hadda u haysaan idinku ka hiba ahaan walaalin waxaan hayna $1,400 waa gartay $1,400 marka loo geeyay $900 de lacag xoogaa ayaa weeyaan laakiin kaalintii umada Soomaaliyeed laga sugeeyay maaha wali inkastoo dad badan oo ballan qaaday oo page-kayga la soo xiray halkayga Facebook-ga imi kan live-ka kaga jirnay la soo xiray ay ballaqaadkii wali aan ku sugeyno aan rajaynayno inay soo diraan adigana sidoo kale dabcan insha Allah maxaad kala leedahay
والله هرت والله وياد ميتين دتك سوا عويلة سايسيو بشو بدنا صامري وين الله صحيح داي وضد بدنا ويسوا عويلة ده أنت هوا ما أنت مهيس محمد دتك سوا عويلة والله حن ليلة تري حسن هذا دتك سيو إن شاء الله صانع عويلة ده كل إنه ليش يسدن بوه بهني هاي لقى عن قطين ويا وحبرش اللي قليو إنه نور في عليه لو دقيرك حلا قيب صبر ثان إن شاء الله رجع عاونا الجروب هان إن شاء الله عادون ما سكح هذا دين كعادي جنا والله الحمد لله قلبت هاد بين دمانتين وراح حصلنا هاي محمد يري ما تسبدل وين بقى موضع ما شاء الله والله نلشي سكو بيت الشيء إن شاء الله وحريتين لأن نلشي سدام بي مستقبل في سي قلنين كي سمع الكوال هاي دونو إن شاء الله إن شاء الله وفي عين محمد يري انت قلشي دوحو صادرتين وحان لي هاي ميزانك حسناتك هاي دين كدر دمانتين إن شاء الله أمي يا لنا محمد ان ayaan weeytoolab in sidoo kale yaan ilaawin in inaan la dhaho kowsar ayaa iyaduna u soo dhigtay bicihii in baagii caloosh magaranaysay oo ku horay dhamaadeen in kowsar inay daawan doonto ayaan rajaynayaa in siday ku waafaceen ka waran alxamdulillaah wallahi waa fiican ee bicii ka waran fiican wallahi haye karaysatay bariyadi in mekaanin meel wax yeelan baatay soo baha haye aba ka waran iyo xafadii iska fiican wallahi haye mashaallah ان شاء الله taawdayaal een waxaad ka codsanayaa in aad share gareysaan een fiidiyowgani ka live ka ah si asxaabti lacagta soo dirtay ay u arkaan hadii ay macnaha ayna page ka ku jiraan dad badan ba jiro oo markii page ka la sii share gareeyay gan like ba u saarnayn share taay kala soo xuriiray oo een page ka igu soo diray fariimaha aan ba lacag inay soo dirayaan waxaan jeclaan lahaa markaas si ay u ogaadaan in lacagti aan gaarsiiyay oo imaanta gacanta maxamed ku jirto een in aad share dhahdan intaad nagu caawisaan idinkuna wixii aad qaban kareysaan aad qabataan ان شاء الله دي الله اد بدنا سنتين هل كان الله يفرجك جيرنا حقنا وين بجيرنا الله سنتين الله يفرجك لو كل دي بو ما سنتين داوديه